calanku waa mid ka mid ah astaamaha u gaar ah ee dal lagu aqoonsan karo. Soomaaliya calankeedu waa buluug dhexda ku leh xidigta cad ee shanta geesood leh, taasi oo ka turjumaysa shanta Soomaaliyeed. Todobaadka xurriyadda oo maanta bilow ah waxaa muuqanaya goobaha la isugu yimaado dadyow aad u fara badan oo sita calanka Soomaaliya. Walaahi isbuucaan anii hadda muddo isbuucaan dhowr labaatan dirsin waa galay maashaallah. Nuur Maxamed Nuur waxa uu Muqdisho ku iibiyaa calanka, wuxuuna sheegayaa inay xilligan tahay xilligu uu calankugu iibsi badan yahay. Maalmaha xorriyadda lagu jira aada loo iibsadaa, maasha allah dadku waa naga iibsada. Wallaahi maalmihii hore lama iibsan jirin badan, qof baa iibsan jiray, laakiin hadda aada loo iibsadaa maasha allah. Wallaahi awal intaan ku iibin jirnay unbaa ku iibinaa, laakiin zaaid ayaa laynooga qaata sidii hore. Adii meesha hadda kan halka dooran ka iibin jirnay hal iyo bar marmaraa siinaa, mar $2 siinaa, laakiin inta badan hadeer $1 siinaa. Aada ay u gataa maasha allah, dirsin dirsin ay naga qaata. Wallaahi isbuucaan anii hadda muddo isbuucaan dhowr labaatan dirsin waa galay maasha allah. Aada dadka iibsanaya calanka waxay u badan yihiin dhalinyaro, kuwaasi oo muujinaya dareenkooda wadaniyeed u qabaan dalkooda hooyo. Ibraahim Jabriil ayaan kula kulmay meel lagu iibiyo calanka, isagoona muujinaya dareenkiisa, waxaana intaas si dheer inuu doonayo in gurigiisa uu ku xardho isla markaana uu maalmaha xurriyadda ama dabaaldega uu ku qaato jacaylka u qabo calankiisa. Runtii farxad weyn ayaa noo tahay isbuuca dabaaldega ee xurriyadda. Waa maalin loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay si khayraysan ugu istaagaan. Calankana waxaa waaye waa yani astaanteena, runtii waa ujeedaan baskilka ugu xiran yahay, aadna u jecel lahay xabadkaana guriga u sii wataa. Yah, wallaahi guriga ugu xiran yahay waa ujeedaa baskilkan ku wataa magaaladan ku dhex mara, aadna u jecel lahay. Qiimaha calanka ganacsatada iibiyaha ayaa sare kac ku yimid sida ay noo sheegeen, taasi oo sabab u tahay in magaalada Muqdisho shalay iyo maanta 100 qof oo goob ku sugan kaliya 10 ka mid ah aysan sidan calanka. Maamow oo caan ku ah inuu iibiyo calanka guud ahaan cirifka cirif, waxa uu geynayaa calanka si loogu iibsado, balse maalmaha xurriyadda shacabka u dabaaldegaya si ka duwan sidii hore ayuu ganacsigiisu u kobcaa. Calanka ayaan iibinayaa daljirkan jooga, daljirka ayaan joogaa, waana ku faraxsanahay. Dhallinyarada maanta aad iyo aad ay u iibsanayaan, waa ku qanacsanahay. Mid waa $15, mid waa $20, kuwa yaryarka ahna waa $1 oo Soomaalinimo ah. Aadan ugu faraxsanahay. Taalada daljirka daahsoon muuqaalkeedu toddobaadkan waa uu ka duwan yahay sidii hore, sababo la xiriira bulshada oo halkan isugu imaatay si dareenkooda wadaniyadeed u muujiyaan, balse taasi waxaa dheer in 100 sagaashan dadyooga halkan jooga ay ku labisan yihiin calanka, dareenkooda ku aadan calanka iyo maalmaha xurriyadda ayaan wax ka weydiinay maadaama ay halkan isugu imaadeen. Maasha allah, wallaahi maanta shucuurteyda ma la soo koobi karo, aad aan u faraxsanahay. Farxaddeyda maanta ma la soo koobi karo, maasha allah, wallaahi bilaahi aad juudigaa soo baxshay farxaddeyda waxaas ka weyn, maana dareemin wax walbo farxadda i heesaa ka weyn. Soomaali ha noolaataa leeyahay. Maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay maadaama calanka xalay la saaray. Si aad aad aan u xiseynaa yaraantay waxaan dareemi jirnaa hadda berga dareemiga aad iyo aad ah. Waana marka Soomaaliya kor u qaada dhilaa calanka, si hadda kor u haysa awalna haddana kor u sii hayso. Waxaan jeclahay horumar weyn inaan ka gaarno, cadow weyn macnaha hoosta calankeena u dhicin, mar walba kor u taagno. Anigoo ah Cabdikan Qaasim Maxamuud oo ku sugan taalada daljirka daahsoon, waxaa aynu maanta u dabaaldegaynaa ama u damaashaadaynaa 26 sanad guuradii maalintii calanka Soomaaliya halkaasaa loo taagay. Gobolka Mudanka waanu ku faraxsanahay in dad Soomaaliyeed halkan ka soo qayb qaataan si ay farxadda uga qayb qaataan maalintii calanka Soomaaliya la taagay. Calanka aad u jeediin oo kalarkiisu yahay buluuga xididkan dhexda cadaanku ah, waa astaan oo u gooniya dadka iyo ummadda Soomaaliyeed oo farxad iyo damaashaad iyo reereen sanado oo lagu soo jiray burbur iyo dagaallo ka bacdi aynu u dabaaldegayno maanta calankeena Soomaaliyeed, oo aynu ku faraxsanahay inaan calankeena kor u qaadno. Magacaygu waa Deeqa Maxamuud Raage. Waxaan rajaynayaa inaan calankeena siduu hadda noo yahay inuu kor noogu sii socdo. Farxaddii aan hore aan dareemi jiray mid ka weyn ayaa maanta dareemay maadaama uu calankeena soo booqday. Maalinta 26 Juun meelaha la isugu imaado iyo weliba meelaha lagu iibiyo calanka naga Soomaaliya
ayaa laga dareemayaa saxmada uu daran Fartuun Maxamuud Axmed Shabeel TV Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.